بسم الله وكفى السلام الله عليكم اخيار ميل ولبا ادجوكتان تاني وا اس ام سي وي ادكاتي وي عوان كينا اد بي ادكاتي غبدها سي عودكدا ادغيساتين وا مواطنه سومالييد استوديا اس ام سي امانه نو ديبت ولال كميدا داودياشا اما دغيستياشا ايا وحان اركي كومنتي اما فالو صبوره كو سو قره اولي اسلامهان وركودا نغدا اسلام هاوين دالين ماركايسي وان دالني وين لاندا شين ماركا لانتو وحوم نغنكر نو انا اسلام هاو رومبا ودنيا دايو كجرتا وحموغا ايو يري اسلام هان غريو اسكتوغا رجا صدن يلبسنا صوماليا دالكا برواقا وحكالا جي يغواي ماركا دو ماركا يعني لمايا صو dumar waxa jira ragga ka garaad wanaagsan dumar kana waxay hayaan raggeena Soomaalida inta badan ma hayno marka xogoo dumar kana yaa loo gafin islaamahan guriyaha iska joog waxba aan ogeyn cali maruub wiilay dhahana soo qoray haddii gabadhan hadda codkeedu si fiican bay u hadashay xaqiiqay ka hadashay maan galbay ku hadashay wax la qaadan karay sheegtay waaqacay ka hadashay marka waaqac haday ka hadashay ina in la yasa hadda ma ogi hadii uu ku dhibaayo hadalkeeda oo xasan sheekh maxamuud in wax laga sheego aad diidantahay i don't know madaxweynaha Soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud daqiiqada ka hor ayuu ka dhoofay magaalada muqdisho wuxuu ku sii jeedaa dalka jabuuti waxa laga yaabaa jabuuti inaad ku aragtaan sawirkiisi saacadaha soo aadan أما إن الله صادقين لبده وصورة قال سؤال بنك ويدينا يا مرك دم الجديد معني حسن شيخ محمود هبدا حمر وكله في عاو حمر مجهول دقيقة ذكر وله في ما الله يدين تصي شاكة دي بل إسبر معني إسبر برديك محمد عبد الله يفرماجو يا حسن شيخ محمود إسبر برديك سمي farmaajo markuu dhoofayo habeen han noqoto maalin han noqoto garoonka waa la sagootin jiray markuu imaanayna waa la ogaa madaxweyne dalkiisa yimaad uu ahaa waa protokolka dawladnimada iyo markaysa qabka laakiin madaxweyneen hadda noo jooga mudane xasan sheekh maxamuud isagoo dhoofayna waa dhumasho isagoo soo galayna waa dhumasho waa inaan la yaalmiya ninku waa su'aal horta madaxweynuhu waa u dhoofay dalka Djibouti farta loogu yaray tani maxay daba joogtaa casharka jaamacadda SMC hadda ku taxnayd ku noqo maalmo ka hor waxaan live idin ku sheegney waliba aan muuqaal soo sameeyney Xasan Sheekh Maxamuud iyo geel Imaaraadka inay isku dhaceen isku dhacaasi muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud markii uu meel marin waayay markuu banjaraay war waxaan waan ka tanaasulaa sanad kaliya la igu daray markuu dhahay wuxuu soo dhajiyay labadii xisbi ee laga dhig lahaa Isaaq iyo markaysa Hiraab waa ka bedelayna waxaan ka dhigaynaa nabad iyo nolol xisbi ah iyo xisbi damul jadiid ah sidaas ayuu baarlamaanka Soomaaliya uu ku shukaansanayay si codka ay u siiyaan markaas kadibna awooda uu ugala wareego gam uu yiraahdo hadaba meeshaas waxa ku duugnayd in daarood iyo hawiye labada xisbi uu ka dhigo arrinkaas isagoo wadwada geelana sirdoona farabadan buu ku leeyahay magaalada Muqdisho Saadiq John baa u jooga iyo kumanaan kale oo Saadiq John oo qarsoon dalka ilaan isaga say daray dhaqaalaha isaga haysta bangi salaam waxaan macnii daarahan dhisan oo markaysa daru salaam meel walba ciidamada duurka ku jira culimada lugaysa waxa weeye waa geelaha lugaya waa inta badan marka walaalayaal abuurkoodana waxa macnii laga aasaasay Djibouti lagu soo aasaasay marka Masar laga reebo waa markii markaysa shirkii carta hadaad ogtihiin ayaa shabaabka la soo aasaasay watan aadan xasha cayro meesha uu joogay oo yadiisu ay tahay dir hadaan khaldanayn oo markaysa macnihii qolyahan macnihii
فوق عمر إنه يهينا نملاي هذا غير حلال واي ويديس لكن مركز جيبوتي مركو جوجي هو يدي إساق وايو ديجري سكستوا يا هطبا وريانا دي كدالين حسن شيخ محمود وحلو جيري فرتا سوقل على الساحب ما هذه الدارات كان الله دير رينا حسب كندي كرا قال له واتغنى إساق التلافن دريت سيرها او جوجي بكاس وحو معني كبقايا ان لقاده او عدكي سيلا حلو توس قلبو كولدقلي اما ارقو كو صدري اما وسير هالنقضو اما صادق جون هالنقضو اما مركو كربا اديك صدفو كولي صاحب اما اساقا كو ايماناي سيدا يل وايو وهو جاميها صوماليا مركا حسن واللعنانا ربا سيدات كسو هندستي إن ماركيس لبدان حسبي هوية إدارات بانكرنغا أد أترادي سيدوكالي وكتنازولة سومدين سيدات كتري هدنا وكتنازولي إن لبدا حسبي اللي هرقليو ريا سيدات كل دهدي هورتا حسن شيخ محمود قضب كأقومهم سنع اللوغو ياري وكاس أرنتان ميل ماري ديكتاتوري يبدا دلك الدكتاتورية مري المها سومير والبوم الديبين ها عشر كي أنكو سي سوما دان قادن ها سيدا عرور تيدي أن أقود ديارينا يو حكومك دلك الجبوتي حتى عانها عرور تيدا كانو يري اسماعيل عمر ديلي المها قنوا إن وحو البقو دلك أي كانان وح كستقو اللي كانا يو وإن أي يو كانان وإن أي سيدا سي أهاتا حسن شيخ محمود سيداسا لغو لتلي مركي هربا ولا ليال مركا مدحوينها صوماليا هورتا عنان باللوغو ييري عنان متقانا عنو دوكسيلو اوكالي وريا ما اديغا اللبادة حسب كتنيكي كرا هوية ادارات ماذا كتنيكي كرا سيداس الله واي ما لا دي كره ماركيس وكتنازل يا او هل سنه اكستنشن على يغو درو ما لا دي كره سي اوغ تنازليسا سوماليا وا ان ديكتاتوريه انجليسا هضبه حسن شيخ محمود سفرك وها كو هليه جيبوتي عاوا ماركيس دبلوماسيين اماراتي سوماليدو ها اوغاتو دلك سوماليا عاوا ان كلا هادلايو امارات بالا وري حدي و عانه او ايدي شوبي لها haddii aad ku barwaaqoobi lahaydeen iyo haddii aad ku bii lahaydeen aad ku basbeeli lahaydeen hawl idinka idinta la waa iyo hawlaha maraakiibta laakiin waligeen waa ka digeynay waanu sheegayney waan ka dhawaaqeynay Soomaalida laakiin waxaad moodaa farmaajo markuu joogay way qeylinayeen aniga iskula hadlaya dadka farmaajo mucaaradsan baan ahaa laakiin kuwi aniga sida farmaajo aan u mucaaradsana oo kale u mucaaradsana iyo ka daran maanta ma hayno waxay la aamuseen ma naqaano farmaajo markuu joogay dawlad xumadii la sheegay maanta ay ka daran tahay boqol jeer maanta ay kaliidata ka daran tahay cadaaladii Ikraan Taaliil Faarax lama helin oo la sheegay oo markaysay mariyi gudgududna wali lama xidho gabadhii ma soo noolaanin nolol iyo geeri meel lagu ma sheegin kuu qeylinaya xukunka qabsaday aamina lama hayo qaraxa lagu dilay haddana jinaasadeeda madaxweynaha Soomaaliya ayaaba ku qoslayay sida dadka badana ay arkeen waayahay ee jidadkana laga goosgoostay xurriyad qol ma haysano ma mudaharaadi karno farmaajo caburin buu nagu wadaa diktatooriyad buu nagu wadaa mudukororsi buu wadaa sidaas farmaajo lagu eedeyn jiray anigaas xataa waa ku jiray laakiin anigu qof ku adkaysanayaan ahay dhabbihii u taagnaa ilaa ee darbiga uu soo celiyo laakiin dadkii markaas farmaajo يعني لا درسنا ما أنت حسن مركو صباحي حقيقة العادين إلا ندتك أن هوية ما هيني قاربة داروضها قاربة درأها قاربة ديجل أو مرفلاها قاربة وحي أهاين دو ذاك حقيقة العادين ندتك محاق أموسي سيدي ددل السحري أوكالي أما أكريا النقضي أو مدي لون تلقى ساري أوكالي آوي آوي ورياشي ببناي فرماجو داقدة أفر الله تنسى عدود markaysa wax ka sheegayay iyo dawadiisi aaway maanta waxaan arkaynay farxaan qaroole ayaa waxa la leeyahay
ilmihiisi iyo xaasaskiisi oo mushaarka si toosa dawladda ay u siiso la soo booqday. Ilaahay baan kugu dhaarshay farxaan qaroole ilmihiisi booqashada hadda ay damuljidiid booqanayaan saw yaqyaqsi ma ahan, saw macnihi yacnii ku digasho saw ma ahan, aabbihiina annagaa dilnay yah la arkayse macnihii waana idin si sawiraynaa macnaheedu saw sidaasi ma ahan walaalayaal, mise si kale waay ma tahay, mise ma ahan? Ma farxaan qaroole iyo caruurtiisii ayay damuljidiid jecel yihiin? Ilaahay haddaan ka cabsanno, habargidir uu yahay qof wal macnihii ilaahay meeshuu ka dhaliy uu yahay, laakiin farxaan qaroole siyaasaddii uu ku taagnaa annagoo og madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi mucaarad ahaa markii uu waalanayay, aan dhihi karaa murqaanka siyaasadeed kursiga markuu u waalanayay, farmaajo islaantiisi uu furay ayuu macaasi ku riminayaa markuu dhahay uu u gafaayay Sayna Macalin gabadha sharafta leh ee murusadaha Abubakar u dhalatay. Waad ogtihiin, waad ogtihiin islaam uu furay buu la jiifaa buu yidhi. Af oday ma ahan, af waalid ma ahan. Xasan waa aabbe, waa awoowi, fiiriya waa madaxweyne qaranka Soomaaliyeed soo maray. Fiiri madaxweyneyaal isaga la midaa joogay noocaasi uma aysan hadlin. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo habar gudaha oo ma arkayse macnihii carta lagu owday tuulo carta oo ex control inuu ka dhoofo loo diiday isla dadkiisi ay u diideen ayaa jooga maalina sidaas uma caytamin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu waalanayay waad ogtihiin, si kastoo ay ahaataba war inaan dhaadheereeyo maahan, waqtigiinana waa qaali, keenana waa qaali, ilaahay tawfiiqdana waafajiyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu yeeray saaxiibow mana diidi karo sir baa laga hayaa, laba xisbi adiga ma diidi kartid, kama tanaasuli kartid diktaatooriya dalka in la geliyo, kow labada xisbi ma nabad iyo nolol ma farmaajo lagu soo celinaysaa, buurtii dhadhaabada aan burinay ma waxaa doonaysaa daarood iyo digil iyo mirifle oo dadka u badan inaad maarkaysa siyaasadda macnihi dib aad u soo gelisid, oo aan rabno inaan daaqada ka saarno kursigan ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamanka oo hadda ay ku fadhiyaan daarood iyo digil iyo mirifle, oo aan rabno inaan daaqada ka saarno dan wadaag sheegow already uu xiran yahay, miyaad doonaysaa? Mar maxaa kaa qaldan? Haba ila degtay buu yidhi dumar iyo jacayl dib ma uga haraa, war haba nala degtay. Bahashaan Jabuuti ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo Xamar baa looga talin, inta kale waxa weeye rooti weeye. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa loogu yeeray, isagana dan kale uu leeyahay, danta uu leeyahayna waa gadaalan kaaga sheegi. Xasan arrintiisu way adkaatay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ku sugan yahay dalka Turkiga, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dhaaniyey, lacag buu u soo dhiibay markay adkaatay, oo Turkida markuu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisi oo ku dilay dalka Turkiga ah qof Turki ah, madaxweyne Erdogan markuu la hadlay afba uu ka waayey oo la yiri ninkan sharciga Turkiga la marinayaa saaxiib, hadda madaxweynihii Soomaaliya adigaa madaxweyne u ah ee Turkiya madaxweyne uma tihid, haddii aad joogtid iyo haddaad ka maqan tahayna the same. Haddana markaas kadib markuu damcay in caruurtiisii uu u diro waddanka Turkiga, madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud way ka diideen Turkida si arrintan ay u furdaamiyaan, iyagoo lacag wada laaluush iyo qoyskii ma arkaysa ninkan Turkida ah laga dilay inay la kulmaan, oo ma arkaysa dulaaliin iyo sheekooyinkii Soomaaliya ka jiri jiray inay sameeyaan, laakiin waaba loo diiday inay aadaan.